taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odwa Yusuf Raaga ayaa waxa uu kula la yeeshay taliyaasha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka iyo hoggaanka taliska guud ee ciidanka xoogga dalka. Ujeedka kulankani taliyaha uu la yeeshay taliyaasha ayaa ahaa mid looga hadlaya amniga dalka iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka uu warbixinna ka dhageystay taliyaasha kulanka ka soo qayb galay, isagoona ku ammaanay ciidamada xoogga dalka shaqada adag ay u hayaan dalkooda iyo dadkooda. ugu dambeyn taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odwa Yusuf Raaga ayaa ugu baaqay ciidanka xoogga dalka in ay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.